xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa galabta kalfadhigoodii labaad ku yeeshay xarunta maamulka dawladda hoose ee degmada Burco waxaana kalfadhigani oo qaatay saacado badan kadib markii uu soo dhamaaday warfidiyeenka uga warbixiyay waxyaabihii ka soo baxay maayarka cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi waxaana uu yiri caawa habeenimada xada waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka uu yeesho muddooyinkii u dambeeyay ilaa intaanu xilka la wareegnay sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayayba ay maraga ka ahaayeen waxaanu ku soo gaadhinay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 12 gaadhla ee shaqada golaha deegaanka taasoo aanu ku qorsheynaynay hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhactiri lahayn maanta ilaahay mahadii waxa si fiican ugu qabsoomay galigii dambe ilaa caawa ku soo gaarnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu gungaar ka gaarnay oo kamid ahaa 3 qodob ay ahaayeen lambar 1 inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka uu golahu lahaan lahaa laba inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu qaadanay goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul dejin sameeyno inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koobaad oo ah nadaafadda fayadhowrka iyo bilicda degmada Burco marka waxaanu saddexda qodob baanu ka soo gaarnay caawa go'aan waxaanu markaa isla garanay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada oo ta koobaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo imika waa arkaysaan inuu yara tiixayo xilli roobaadkii imanayo dabeel xagaadii jirto isla markaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda waxaanu isla garanay maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteedu inaan maalin u cayino ololaha nadaafadda inaanu u cayinay maalinta ololaha khamiista taas oo socod doonta inta bisha ka hadhay maalin walba khamiista kalfadhiyada dambana aanu ku ansixin doonaba inay noqoto maalin cayiman oo regional layer oo maalin goboleed oo aanu ololaha nadaafadda bulshada oo dhan nagala qayb qaadato sida awgeed khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan dadkii badnaayeen noo heelana ay ku diyaar garoobaan annaguna aanu inta ka hor diyaarino qorshe kala dhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay deesidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada khamiista waxaanu uma naan dooran qura kaliya inaad khamiistuna isu soo baxdaan ama naga caawisaan laakiin khamiista waxaanu dooranay 6 bilood ee ka hadhay sanadkaba inay maalinta khamiistu noqoto maalinta ololaha nadaafadda ee degmada Burco nagala qayb qaadato sida awadeed waxaanu khamiista u fogeynay inaan nagala qayb qaadataan maalinta aan idin wada heli karno ee dadku fursadaha hayaan marka labaadna maadaama ciidi soo galayso suuqa qashin badan soo galayo dayacnaan badan oo kale jirto si aanu agabkii u helno qorshihii u dejino dadkii aanu wacyi gelino xuduudihiina la shaqeyn lahaa aanu u qaabayno isla markaana aanu u soo diyaarino qorshe kala dhactirno dadkana aan ku ahayn u badbaadino oo si aan xashiishka markay ka shaqeynayaan guryaha ugu celinin oo aanu qaabayno shaqaduna ay qurux badnaato inaanu muddada diyaarino annaguna inta ka horeysa khamiista aanu laba jibaarno shaqadii ama nadaafadda fayadhowrka maalin kasta ka shaqeyn jirtay golaha deegaanku waa naga habeenimada u soo jeedno galin hore galin dambaba insha Allah waanu ka shaqeyn doono maalmaha waxaynu gali doonaa markaasi qaabaysan aagag baynu gali doonaa ilaa 8 ku salaysan intaana waxaanu sameyn doonaa tiirar annaga noo gaara oo aanu fulin doono oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qashinka marka laga hadlayo maaha qashin meel yaalla in la guro oo kaliya saribada qashin baa ka soo baxa warshaduhu ka soo baxa goobaha caafimaadku ka soo baxa wuxuu ka soo baxaa goobaha kawaanada abu ka soo baxa guryuhu ka soo baxa warshaduhu ka soo baxa marka waxa kale oo dheer xagga la geenayaa qashinka inaanu ka shaqeyno insha Allah qorshe cad ka yeelano Burco ka qaado Burco inaanay aqli noqon in la maareeyo meesha la geenayo ku soo noqonin waxa dhinac socdo oo kale nadaafadda in wadooyinkii dee la baneeyo oo garwaagan iyo dhagaxanta laga baneeyo waxa dhinac socdo dustbinkii dee suuqa la dhigay iyo meheradu keenayeen waxa dhinac socdo roobkii baa imanayay inta la maareeyo daadadku dhibaatada gaarsiin lahayn laga sii qorshe laga yeesho ciidii baa inoo soo dhawo meelii quruxda badnaa ee lagu tukan lahaa in iyadana dee qorshe laga sii yeesho waxa soo dhinac socdo baanu khamiista dib ugu riixnay maanta aan caawinaysan noqoto annaguna intaanu sii diyaarino arin iyo adduunba wixii hawsha gali lahaa intaana aanu la kulano gacmihii naga caawin lahaa baaqna waan u diranaa cid kasto inta ka hor cudud iyo nagu caawin karta cuudba inay insha Allah ta'ala balaqaadkoodana soo gaarsiiyaan iyo waxay maalinta nagala qayb qaadanayaan iyo intan ka horeysa wixii ay nagu caawinayaan Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan wararka telefishinka Sahan magaalada Burco
waxaasoo si dhinac socda baanu khamiista dib ugu riixnay maalintaana caawinaysan noqoto annaguna intaanu sii diyaarino arin iyo adduunba wixii hawshaa geli lahaa intaana aanu la kulanno gacmihii naga caawin lahaa baaqna waanu diranaa cid kastoo intaa ka hor cudud iyo nagu caawin karta cuudba inay insha allahu tacaala ballanqaadkoodana soo gaadhsiiyaan iyo waxay maalintaa nagala qayb qaadanayaan iyo intan ka horreysa wixii ay nagu caawinayaan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco. xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa galabta kalfadhigoodii labaad ku yeeshay xarunta maamulka dawladda hoose ee degmada Burco waxaana kalfadhigani oo qaatay saacado badan kadib markii uu soo dhamaaday warfidiyeenka uga warbixiyay waxyaabihii ka soo baxay maayarka cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi waxaana uu yidhi caawa habeenimada xada waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka uu yeesho muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayayba ay maraga ka ahaayeen waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 12 gaadha shaqada golaha deegaanka taasoo aanu ku qorsheynaynay hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhactiri lahayn maanta ilaahay mahadii wax si fiican ugu qabsoomay galigii dambe ilaa caawa aanu ku soo gaadhnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu gungaar ka gaadhnay oo ka mid ahaa 3 qodob ay ahaayeen lambar 1 inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka uu golahu lahaan lahaa laba inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu qaadanay goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koobaad oo ah nadaafadda fayadhowrka iyo bilicda degmada Burco marka waxaanu saddexda qodob baanu ka soo gaarnay caawa go'aan waxaanu markaa isla garanay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada oo ta koobaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo imika waa arkaysaan inuu yara tiixayo xilli roobaadkii imanayo dabeel xagaadii jirto isla markaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda waxaanu isla garanay maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteedu inaan maalin u cayino ololaha nadaafadda inaanu u cayinay maalinta ololaha khamiista taas oo socod doonta inta bisha ka hadhay maalin walba khamiista kalfadhiyada dambana aanu ku ansixin doonaba inay noqoto maalin cayiman oo regional leeya oo maalin goboleed oo aanu ololaha nadaafadda bulshada oo dhan nagala qayb qaadato sida awgeed khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan dadkii badnaayeen noo heelana ay ku diyaar garoobaan annaguna aanu intaa ka hor diyaarino qorshe kala dhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay deesidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada khamiista waxaanu umaanaan dooran qura kaliya inaad khamiistuna isu soo baxdaan ama nagala caawisaan laakiin khamiista waxaanu dooranay 6 bilood ee ka hadhay sanadkaba inay maalinta khamiistu noqoto maalinta ololaha nadaafadda ee degmada Burco nagala qayb qaadato sida awadeed waxaanu khamiista u fogeynay inaan nagala qayb qaadataan maalinta aan idin wada heli karno ee dadku fursadaha hayaan marka labaadna maadaama ciidi soo galayso suuqa qashin badan soo galayo dayacnaan badan oo kale jirto si aanu agabkii u helno qorshihii u dejino dadkii aanu wacyi gelino xuduudihiina la shaqayn lahaa aanu u qaabayno isla markaana aanu u soo diyaarino qorshe kala dhactiran oo dadkana aan ku ahayn u badbaadino oo si aan xashiishka markay ka shaqeynayaan guryaha ugu celinin oo aanu qaabayno shaqaduna ay qurux badnaato inaanu muddada diyaarino annaguna inta ka horeysa khamiista aanu laba jibaarno shaqadii ama nadaafadda fayadhowrka maalin kasta ka shaqeyn jirtay golaha deegaanku waa naga habeenimada u soo jeedno galin hore galin dambaba insha Allah waanu ka shaqeyn doono maalmaha waxaynu gali doonaa markaasi qaabaysan aagag baynu gali doonaa ilaa 8 ku salaysan intaana waxaanu samayn doonaa tiirar annaga noo gaara oo aanu fulin doono oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qashinka marka laga hadlayo maaha qashin meel yaalla in la guro oo kaliya saribada qashin baa ka soo baxa warshaduhu ka soo baxa goobaha caafimaadku ka soo baxa wuxuu ka soo baxaa goobaha kawaanada abu ka soo baxaa guryuhu ka soo baxaa warshaduhu ka soo baxaa marka waxa kale oo dheer xagga la geenayaa qashinka inaanu ka shaqeyno insha Allah qorshe cad ka yeelano Burco ka qaado Burco inaanay aqli noqon in la maareeyo meesha la geenayo aanu ku soo noqonin waxa dhinac socdo oo kale nadaafadda in wadooyinkii dee la baneeyo oo garwaagan iyo dhagaxanta laga baneeyo waxa dhinac socdo dhasbiinkii dee suuqa la dhigayay iyo meheradu keenayeen waxa dhinac socdo roobkii baa imanayay inta la maareeyo daadadku dhibaatadii gaarsiin lahayn laga sii qorshe laga yeesho ciidii baa inoo soo dhawo meelii quruxda badnaa ee lagu tukan lahaa in iyadana dee qorshe laga sii yeesho waxa soo dhinac socdo baanu khamiista dib ugu riixnay
maalintaana caawinaysan noqoto annaguna intaanu sii diyaarino arin iyo adduunba wixii hawsha gali lahaa intaana aanu la kulanno gacmihii naga caawin lahaa baaqna waan u diranaa cid kastoo intaa ka hor cudud iyo nagu caawin karta cuudba inay insha allahu tacaala ballanqaadkoodana soo gaadhsiiyaan iyo waxay maalintaa nagala qayb qaadanayaan iyo intan ka horreysa wixii ay nagu caawinayaan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco. xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa galabta kalfadhigoodii labaad ku yeeshay xarunta maamulka dawladda hoose ee degmada Burco, waxaana kalfadhigani oo qaatay saacado badan kadib markii uu soo dhammaaday warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay maayarka cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, waxaana uu yidhi caawa habeenimo axada waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka uu yeesho muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayeyba ay maraga ka ahaayeen waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 11 gaadhla shaqada golaha deegaanka taasoo aanu ku qorsheynaynay hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhactiri lahayn maanta ilaahay mahadii waxa si fiican ugu qabsoomay galigii dambe ilaa caawa aanu ku soo gaadhnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu gungaar ka gaadhnay oo ka mid ahaa 3 qodob ay ahaayeen lambar 1 inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka uu golahu lahaan lahaa laba inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu qaadanay goolka muddada sanadka ka hadhay kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koobaad oo ah nadaafadda fayadhowrka iyo bilicda degmada Burco marka waxaanu saddexda qodob baanu ka soo gaarnay caawa go'aan waxaanu markaa isla garanay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada oo ta koobaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo imika waa arkaysaan inuu yara tiixayo xilli roobaadkii imanayo dabeel xagaadii jirto isla markaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda waxaanu isla garanay maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteedu inaan maalin u cayino ololaha nadaafadda inaanu u cayinay maalinta ololaha khamiista taas oo socod doonta inta bisha ka hadhay maalin walba khamiista kalfadhiyada dambana aanu ku ansixin doonaba inay noqoto maalin cayiman oo regional leeya oo maalin goboleed oo aanu ololaha nadaafadda bulshadooda nagala qayb qaadato sidaa awgeed khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan dadkii badnaayeen noo heelana ay ku diyaar garoobaan annaguna aanu intaa ka hor diyaarino qorshe kala tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay deesidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada khamiista waxaanu umaanaan dooran qura kaliya inaad khamiistuna isu soo baxdaan ama nagala caawisaan laakiin khamiista waxaanu dooranay 6 bilood ee ka hadhay sanadkaba inay maalinta khamiistu noqoto maalinta ololaha nadaafadda ee degmada Burco nagala qayb qaadato sida awadeed waxaanu khamiista u fogeynay inaan nagala qayb qaadataan maalinta aan idin wada heli karno ee dadku fursadaha hayaan marka labaadna maadaama ciidi soo galayso suuqa qashin badan soo galayo dayacnaan badan oo kale jirto si aanu agabkii u helno qorshihii u dejino dadkii aanu wacyi gelino xuduudihiina la shaqayn lahaa aanu u qaabayno isla markaana aanu u soo diyaarino qorshe kala dhactirano dadkana aan ku ahayn u badbaadino oo si aan xashiishka markay ka shaqeynayaan guryaha ugu celinin oo aanu qaabayno shaqaduna ay qurux badnaato inaanu muddada diyaarino annaguna inta ka horeysa khamiista aanu laba jibaarno shaqadii ama nadaafadda fayadhowrka maalin kasta ka shaqeyn jirtay golaha deegaanku waa naga habeenimada u soo jeedno galin horiye galin dambaba insha Allah waanu ka shaqeyn doono maalmaha waxaynu gali doonaa markaasi qaabaysan aagag baynu gali doonaa ilaa 8 ku salaysan intaana waxaanu samayn doonaa tiirar annaga noo gaara oo aanu fulin doono oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qashinka marka laga hadlayo maaha qashin meel yaalla in la guro oo kaliya saribada qashin baa ka soo baxa warshaduhu ka soo baxa goobaha caafimaadku ka soo baxa wuxuu ka soo baxaa goobaha kawaanada abu ka soo baxaa guryuhu ka soo baxaa warshaduhu ka soo baxaa marka waxa kale oo dheer xagga la geenayaa qashinka inaanu ka shaqeyno insha Allah qorshe cad ka yeelano burco ka qaado burcagee inaanay aqli noqon in la maareeyo meesha la geenayo ku soo noqonin waxa dhinac socdo oo kale nadaafadda in wadooyinkii la baneeyo oo garawaagan iyo dhagaxanta laga baneeyo waxa dhinac socdo dhasbiinkii suuqa la dhigayay iyo meheradu keenayeen waxa dhinac socdo roobkii baa imanayay inta la maareeyo daadadku dhibaatada gaarsiin lahayn laga sii qorshe laga yeesho ciidii baa inoo soo dhawo meelii quruxda badnaa ee lagu tukan lahaa in iyadana qorshe laga sii yeesho waxa soo dhinac socdo baanu khamiista dib ugu riixnay
maalintaana caawinaysa inay noqoto annaguna intaanu sii diyaarino arrin iyo adduunba wixii hawshaa geli lahaa intaana aanu la kulanno gacmihii naga caawin lahaa baaqna waanu diraynaa cid kastoo intaa ka hor cudud iyo nagu caawin karta cuudba inay insha allahu tacaala ballanqaadkoodana soo gaadhsiiyaan iyo waxay maalintaa nagala qayb qaadanayaan iyo intan ka horraysa wixii ay nagu caawinayaan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan wararka telefishinka Sahan magaalada Burco.